وقيبتي كوية تمناد برامج كتحنها أفمير قيبت كوية تمناد برامج كتحنها أفمير وحانو كسو قادن دونا شكدة تحنها أح مجرم كي وينا أمير كي أمنيات كحركة الشباب يقبل كمود سيدو كلانا أح أكتر كي دلال كي شرقو الذي إيه نغرتي أرغي حساد الشباب يقول ليسي dadka reer gaalkacyo isagu furo u aha waa dhexmaraha guud ee dhamaan kooxaha amniyadka ah ee ka hawlgalaya koonfurta iyo waqooyiga magaalada gaalkacyo ee ururka argagixisada al-shabaab wuxuu xogogaal u aha dilalki qaraxyadi iyo hawlgalladii argagixisada al-shabaab ay ku naafeeyeen haldoorki indhihii iyo waxgaradkii bulshada gobolka mudug ee guud ahaan Puntland iyo Galmudug. Waa nin saaxiib dhowla ahaa madaxdii ugu sarreysay argagixisada Al-Shabaab ee gobolka mudug laga soo bilaabo ilaa xilligii ururka argagixisada Al-Shabaab la aasaasay sannadii 2007. Waxa uu qaybtan uga warrami doonaa waayihiisii xag jirnimo iyo xilligii uu ku soo biiray argagixisada Al-Shabaab. Sidii uu ku yimid gaalkacyo qaabkii uu dadka reer gaalkacyo ku dhex galay shaqooyinkii uu qabtay iyo sidoo kale waayo aragnimadiisa argagixisada Al-Shabaab oo ay kow ka tahay habka uu u tashkiilin jiray dhalintii reer gaalkacyo waxaa la oran karaa jeer wuxuu xogogaal u ahaa ama uu garabkiisa taagnaa qof walba oo gaalkacyo lagu dilo maanta dhulka ayuu ka hooseeya waxaana rajaynayaa ilaahay idinkiisa in cadaabtii alle uu ku jiro waa mujrim weyn oo ka been sheegay diinta Islaamka. Waxa uu wadada uu ka habaabiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxa uu gacantooda ku sababay inay ku dilaan dadkoodii Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankii iyagu ay ka soo jeedaan. Inkaar iyo cuquba kama horreyn jeeri, balse fadliga Ilaahay waxay ku ahaatay in maanta xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani isaga iyo intii la saaxiib ahaa ee hawlgallada la fulin jiray amarada siin jiray dilalka u fulin jiray maanta in xukuumadda Siciid Cabdullaahi Dani waa madaxweynaha dowladda Puntland oo xukun dil ah ku fuliyay caska magaalada Gaalkacyo khubarada falanqaysa amniga iyo siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin haddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo iminkan ah musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya uusan xilligan ama teeramkan uusan ku soo beegmeen jagada hoggaaminta Puntland in magaalada Gaalkacyo ay si toosa ula wareegi lahaayeen argagixisada Al-Shabaab marka laga tusaale qaato awoodda ay ku leeyihiin dhanka amniga gobolka mudug cabsida ay bulshada ku beereen iyo sida ay dilalka uga fulinayaan har iyo habeen magaalada Gaalkacyo Siciid Cabdullaahi Dani iminka waxa u tartamaya hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya waxaana qof walba oo Soomaaliya uu ka dharagsan yahay dhibaatada argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ay ku hayaan guud ahaan Soomaaliya haba la kala darnaadee dhibka ugu badanee iminka ay ku hayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dad badan oo yaqaana tilmaamaha iyo sifooyinka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani waxay aaminsan yihiin ama ay ku tilmaameen Siciid iyo argagixiso inaysan meel wada geli karin haddii uu ku guuleysto xilka dalka ugu sarreeya waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani Al-Shabaab iyo Daacish godkooda ayaa biyo ugu soo galay wariyaan idinku daalin aanu u soo laabana sheekadeenii Maxamed Axmed Cali Cawka Jeeri amiirkii amniyadka Al-Shabaab ee gobolka mudug ugu horreyn waxa uu sheekada ku bilaabayaa taariikhdiisa nololeed halkii uu ku dhashay iyo bartii uga soo barbaaray Al-Shabaab isagoo ku kabi doona sidii uu ku yimid magaalada Gaalkacyo bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah magacayga Maxamed Axmed Cali Cuke waxaan Maxamed Axmed Cali Cuke waxaan ku dhashay degmada Cabdul Aziz 1984 waxaan ku soo koray degmada Muqdisho xaafadda Madiino 2004 baan waxaan ku biiray xarakada ururka muqaawamada baan ku biiray halkaasan dagaalka waxaan kala galay ciidanka dawladda oo Cabdullaahi Yuusuf markii wixii ka dambeeyayna waxaan soo aaday 2007 ku dhaawacmay isbitaal baa la geeyay soo laabaa
أنت بدن كلاجا ورقة وشك بأمانة سموكت لاتن ما فهم كرت المقاس مرك واحد لوبه هي هي واحد مجالة أكو قشط بزنس ورقة اسمه يرجع أبو يسار عقاب بقاشة سجارة سجارة إيوه عقاب ترق إيوه كانت قرا حضي واحد نوع هسا نعنا شغلاتهين إيوه يرجع كيس اسكو وقتها مرك هذا مال لاتك بمشي يكون بده ما صار إتاه وأسفهن مرك السوق ريجا ده إيوه الفضل مال هذا إيوه بعدين كان شري هالكاس مرك يقولوا حبلا بس ها تشكيل وحلي هذا لاتك واحد وش لاتك أنت كأسفهن تام بقى عند أشرع هسا أفك لاتك واحد حولنا هسا حق إنه لش هذا يكون أذك تهي أوش يجت واحد نقاله إن حولنا يقبلنا يا لكن نقاله الله سيدي لاتك نوع هذا حول سيره يقولي سيدو عنك قاتل وحن أسبرنا إن نجي هذا براهن سيدو بريقة اسكو برنا سيجار كي نعنى عيقنا تري واشاك السنة واشاك السنة واشاك السنة مركز ما برنامج كان قبر ديك بحان كوري هكذا أبو السلطة ماشا عن قاريون كووري جنس الارابطة الووري جنس وچهد كل واحة ومحيط حجد وچهد كل واحة تهي إن ضد يتيمم أبورو حركات إن أبورو وچهد كل معناها شبك كذو شبك وقاقع هوش قبل آه إنا أبو رأ و بتهتر سد وها مهمة دو نبا سد برنامج كلي وسي وأقبله بس إبراهيم سيدو أسبراني أنت أصعب من دقي أنكو إني هو ما أنت ما حد هشاء ما تسويني هو شقدا قدرت كي نسبوين كي واحد أذكر عويره مرنا واهل أمرنا وهايا ما تسويني هو شقوي كان كلا كورن سكلا بروفينها أنا أقول لك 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 أنا marka waa ila qaatay arinti hadana sidii ma u sii waday yar kale waxaan helay asana miiskayga kale meel ku heesto baan duhuraday soo la soo dhigtaa idris irka dhaan baa la soo dhigtaa waa iska la sheekaystaa meeshan oo hawe hada laga sameeyay madaxtooyada kasoo horjeedkeeda uu la fariisan jiray miis asigay ka weyn boodan jiray marka ma soo socod jirna asaga ana wareego marka ku soo baakad marka xogaa soo daalaba harsi aan doorkii wala sheekaysta markii dad kala roohan marka sidii ba marka asana casharka uu sharaxay waxaan ku yiri barnaamijkan ka waran adoo bartaada fadhiyo markii habeenkii wax soo boodan miiska ma qof ii fiirida ama daboolo oo shaada qabsanaysa barnaamijkaas waa ila qaata asagana adoo tiim waxaan sameeyay shan ka kooban مثلا هي حاجة قصور أهان أو قابلة حاجة قصور إنها قابلان علي مكة يعني صحيح كا ضيب أمير ضيب نقل سجل محمد محمد حاشي محمد حاشي ويوك من حقوقة لأن هيك القعية ولما قالوا وين عندما ما قالوا لو ما عمرو أكالا دقيني هنا مثلا طبيعي بنت لاني كلمة دولي كريرة مكة لعيقة الأيام سقط الله وكيش أنا وإيه وكيش وإيه مقعاوي إن عبتلان ما دام أنين بلان در أنا هاي دنك بلان بقى مقعاوي مركو ران كأول ضغط هكوي رانو دجان كيجو أنت حاجة مدة جو هذا أنا ولي أنت ألفت كذا ما أقل أنا هذا برتان ربع رح قلا مركا حاجة مركو يقول مركا أنت لبت تيم يروح أسمي سيد بحاجة تيم أصميننا أنا نقابله ضد درسني ساسة مركا برنامج كوها كنت أقول لك أنا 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 أقول لك
marka wuxuu yiri taas dib male anaa dad u dhisanayo anaa howlgalkeeda samaysanayo adigu xaggaas iga qaabil imaam kale iyo wixii loo baahdo waa samaysan kartaa saasaa markaa howlgalkii saddexdaa tiim oo tiim baraxley ka howlgalo oo indhabuur raggiisa ah iyo tiim laba tiim oo inta ah baan sida ku sameynay marka dambe haddana wuxuu sameeyey tiim istishaahide la yidhaahdo dadkan isqarxiya tiim ah oo nin wuxuu ka keenay ceeshan la yidhaahdo marka waxaa keenay amiirka nin baa keenay nin la yidhaahdo qaasim altulaabi buu keenay ninkaasa wuxuu sameeyey tiim istishaahideed la yidhaahdo miinooyinkana ku takhasusay oo tababarkooda xagga ka soo qaateen ba buu keenay oo ninka qaasim altulaabi ka marqaato amiir u yahay laakiin uu hoostaga asaga amiir dayb howlgelinta iyo wixii maalgelin iyo wixii qarashgelin iyo wixii tasiilada asaga uu bixiyo istishaahida waa kuwa qaraxyada isqarxiya ama qaraxyadana diyaariya kuwa qaraxyada marka loo baahdo istishaahida la yidhahdaa oo qofka qaraxyadu waa dhowr nooc nooca dhulka lagu aasa miinooyinka kuwa baabuurta lagu xiro oo dhajiska la yidhaahdo qofka meesha qofka ku aadan yahay darawalka oo kale iyo qofka halka qof loo isticmaalo nooca jaakateenka ah qofka oo xirto qofka isku qarxiya keligiis suunka qaraxa qofka isku qarxiya iyo waxaa jira qaraxa baabuurka lagu raro oo loogu talagalay meelaha bulshada ama qof la geli waayo ciidan wata oo kale in lagu qarxiyo shantaas nooca way qaraxyada tiimkaasa kusoo biiray tiimka ninka gudoomiyaha waa waxaa weeye ninka la yidhahda qaasim alsulaami qaasim altulaabi marka ka yimid leader u yahay ibrahim sido leader u yahay ka howlgala baraxley iyo garsoor dhankeeda shishe marka afartaa tiim ay marayso baa waxaa ii yimid nin yidhaahdo abayle maxamed cabdullaahi ayaanle la yidhahda magacisa